ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya oo gudoodsanaya xidhiidh qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxa magaalada Muqdisho noogu diyaariyay wariyaha Cabdiraxmaan Maxamed Waaberi. Mar qura waxa isbedelay jawiga wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxana lagu arkay wadooyinkaasi ciidamo ka tirsan kuwa militaryga Soomaaliya oo gudood ka sameeyay kadib markay sida ay sheegeen wax mushaar ah aysan ka helin dawladda Soomaaliya. Ciidamada oo aan qaar kood kula kulmay wadooyinka ay xanibeen sida isgooska kilometir 4 ee magaalada Muqdisho waxay ii sheegeen in muddo hal sano iyo 8 bilood wax mushaar ah aysan ka qaadanin dawladda Soomaaliya, taasna ay ka cabanayaan ciidamada militaryga ee dawladda Soomaaliya. Wadooyinku waxay u xanibnaayeen muddo 6 saacadood ah, isla markaana ay u diideen in wadooyinkaasi ay isticmaalaan gaadiidka isaga kala goosha magaalada Muqdisho. Goobta ay ciidamadu xanibeen waxaa soo gaaray taliyaha qaybta waliyo Cade Maxamed Daahir oo ku qanciyay ciidamada militaryga ee dawladda Soomaaliya xuquuqdooda inay u raadsadaan mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya ayna furaan wadooyinka ay xirteen. Ilaah maasa subhanahu wa ta'ala ana waafajiyana u shaqeyna dalkeena dadkan iyo diinteena. Sida arkaysaanba waxaan taagan kilometer 4 waxa isku yimid ciidamo gadoodsan oo ku lubisan diriiska ciidanka xoogga dalka. Markii aan hawshaas isku xirkii bulshadii iyo gaadiidkii ay joojiyeen waxa ku soo dhaqaaqay ciidamada amniga oo isugu jira booliska iyo nabad sugidda. Marka insha Allahu ta'ala waxaan ku guuleysanayna la hadalno oo si nabadgelyo u furno wadadii iyo tabaneeyeen aan ilaahno mas-uuliyiintiina iyo dadka xukuumadda dib ugu laabta. Waxaan wadadii waa furan tahay, shaqadii waa shaqeynaysaa, annagana waxaan mas-uul naga saaray amniga iyo nabad ku noolaashaha iyo ku shaqeysiga dadka shacabka. Waana furnay, shaqadiina way socotaa, saxaafadduna way mahadsantahay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Puntland ay xirteen kontroolka laga soo galay magaalada Garoowe kuwa oo ka cabanayay mushaarlaan xilligaani soo wajahday. رحمن محمد عبد الوابري تلفزيون كاسومالي نيوز مقدشو.